بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله. لما كنت قيب قلياش هي متشرف دافع دوني دكتي بده سوماليا ده دو سلام يا مع كهري في شوينو سوق بقابي في ناس ودمين عين سكون لمن ضع أي رواية أرجع بده إني أقول تني يتبشر ده إنه وده إحنا نادو ما هنقيا دولة دشمتي ويد إنه إنه برتيج ليسي ما هاد جاري نجا مدن هاي وقت بعد بو يري هاي بنا إن شاء الله لو بطلع قريبا ما تصور دعي واحد يتهان في عليش بدن باشرة مرحبا هران في كل دونا وحن يري نجح محمود آذن أو كم إذا بنا لسه طيب قليا سدوا كلام حن يري محمد عمر عثمان أحمد عبد الرحمن باديو الفارح عوفلة يو ولا شيء فاضبه shaqaysiga bilaabin waxaan skiin bari doonaa dhalinyarada ay kala qayb qaadan doontaa midigteeda waxaa fadhiya najax maxamuud aadan najax wuxuu degay magaalada hargeysa oo ka shaqeeya wuxuu hadda wadaa PhD oo political science xiriirka caalamiga ah uu kambaalo ka sameeyey jaamacadda hargeysa bachelor ku sameeyey iyadana tobankii sanadood ee ugu dambeeyay arrimaha horumarku ka shaqeynayay wuxuu la soo shaqeeyey hay-adda DAI oo ka noqday team leader haddana sanduuqa horumarinta Soomaaliland ayuu ka yahay ku xigeen faarax oofle oo dhalinyarada jabuuti ka socda isna igala qayb qaadanaya waxaanteyda fadhiya maxamed cumar cismaan maxamed cumar cismaan waa la taliyee arrimaha ganacsiga iyo dhiirigelinta iyo arrimaha ka shaqeeya waa aasaasaha iyo CEO ga machadka The Success Institute magaalada Hargeysa degan yahay deegaanada Soomaalidana wuxuu ka sameeyaa tababaro kala duwan waxaa kaloo isna panelka igala qayb qaadan doona Axmed Cabdiraxmaan Baadiyo isna maaragtay muddooyinkii ugu dambeeyay ka shaqeynaya arrimaha horumarka iyo nabadaynta hay-adda intervist uu ka yahay madax hadda fadhigiisu waa Muqdisho weeyaan iyaduna panelka waxaynu ula jirtaa walaashay Faadumo Faadumo masterskeedii bay jaamacadda Istanbul ku sameysay hadda xiriirka caalamiga ah jaamacadda SIP Faadumo jaamacadda Jabuuti bay bachelor's-keedii ku sameysay arrimaha bulshada ay ka shaqeysay wax badan oo aniga baan ku aqaanay xafiiska madaxweynaha ayay iyaduna qayb ka arrimaha bulshada ka shaqeysay waqtiga aad noogu yar yahay horaan ka gali doonaa markaan ka xamidigteeda fadhiyaan ku bilaabi doonaa bal inuu nooga waramo wadahaar xaaladda dhalinyarada Soomaalida gaar ahaan Soomaaliland oo hadda isagu gudoonka ugu dambeeyay ka shaqeynayay maxaa caqabad haysta duruufaha ku xeeran بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كنت أنا من هذا الكي يقولون واحد حبايا أن لبعض عضو دار سمعي يو هل إريو برارو كنا وعضو دار كوبادي waxaa laga yaabaa malaha dheerarkayga iyo muuqaalkayga uu gacan gashay sababtoo ah waa keenan dhalinyaraha dhowrkiisa u dambeeyay dhanka kale ayaan ku jiray marka hadii waayaha iyo mushkiladaha iyo fursadaha dhalinyarada taagan aan si fiican soo gudbin waayo waa igu cudur daaray marka labaad waxaan rabaa inaan si fiican oo shakhsiya aarada aan qabo soo bandhigo
marka joogitaankaygu kama turjumayo ra'yiga iyo mabaadiida sanduuqa horumarinta Soomaaliya. Hal arrin oo baraarujinna waan jeclaan lahaa inaan raaciyo. Saddex shay ku shiriirnay goobta. Si kale haddaad u dhigto 24 saacadood baynu halkan wada fadhinay. Dhalinyarada oo saddex qaybood marka bulshada Soomaalida loo qaybiyo laba ah, 24 saacadood inay saacad ku yeeshaan iyada lafteeda, waxaan aaminsanahay inay tahay arrin aynu wax ka baran doono dowrka labaad ee qaybi doono saacad. Waxaa la iga codsaday inaan bal eego guud ahaan xaaladda qofka dhalinyarada ah ee ku nool Soomaali shanta suun ay ku nooshahay. Waxaan u malaynayaa inay tahay wixiiadka ugu adkaayo qof muddo intaa leeg lagu weydiisan kari lahaa inuu macno ugu sameeyo. Waxaan isku dayi doonaa inaan koobo laba meelood baan markaa ayaan ka eegi doonaa. Sidee ogna dhalinyaradu iyo arrimaheedu waa dood culus oo saameyn ku leh dhammaan dhinacyada iyo nawaaxiga nolosha ee ummadda Soomaalida. Sidaa markaan leeyahay laba meelood baan rabaa inaan idinka tuso. Kow, tira ahaan geeska Afrika ee Soomaalidu ay ku nooshahay waxaa lagu qiyaasay inay ku nool yihiin dad 180 milyan oo qof ah. 30 milyan oo ka mid ah, in ka badan 30 milyan waa dad Soomaali ah ama Jabuuti joog ama Somaliland joog ama saddexda gobol ee kale Soomaalidu ay degta joog. 70% ka mid ah 30 milyan waa dhalinyaro da'doodu ay ka hooseyso da'da 15 ah ama 40 ah sida meelaha qaar ku qoran. Marka arrimaha aynu ka hadlayna waxa weeye waa 24 milyan oo qof noloshooda xaaladooda ee 30 milyan ee Soomaalida ah. Marka anu sidaa markaan u eego arrimaha dhalinyarada waxaan u arkaa inay tahay mustaqbalka nololeed ee dhaqaale ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Marka koox gaara in anugu uma qaadanayo 24 milyan adii sheegaya waxa weeye waa 1 average European country population ka hadalay oo ka mid ah kuwa lacagaha billions of dollarska sanad kasta inagu kaalmeeya. Nacasnimo ka weyn ma jirto markaa in isla xoogga mid leeg inaad gudaha ku haysato baahida intaa in leeg inay noqoto. Taas waa ta koowaad. Waa arrinka labaad aan keegay waxa weeye waa dhanka dhaqaalaha, waa taqaanaano factories of production. Marka laga hadlayo waa dhulka, waa khayraadka, waa dadka. 30 milyan aad ii sheegay, 24 ka midi oo dadka ah waa dhalinyaro weyn. Presentationskii shalay tulaanka laga jeedinayay waxyaalaha ii soo jiitay ku jiray waxaa ka mid ah in hantida iyo baraadhaha bini aadamka meel kastuu dunida kaga nool yahay 2/60 ka mid ah ay mas-uul ka yihiin bini aadamka. Waxay noola socotay bini aadamka ku nool geyga Soomaalidii in haynta iyo tabaca ummaddeena ay ku contribute gareeyaan less than 1%. Waana meelaha aan isleeyahay waxaan u baahanahay intaan meel aynu meelaha kale ku meereysanayn inaynu arrimaha xoog u eegnay nolosheeda taabanaya. Saddex arrimood baan markaan rabaa inaan waqtigo gaaban ogiyaan aan eego inay noqon karaan meelaha aynu ku geli karno fursadaha taagan haddaynu rabno inaynu wax ka qabano mashaakilka ballaaran inaynu ku hadlayno. Waa koowaad, inaynu bedelo qaab fikirka laga qabo dhalinyarada. Soomaaligu wuxuu ka oranayaa ninka dhalinyarada intuu tala ka boodayo, intuu geed ka boodayo tala ka boodaa 40 jirka, iyadoo life expectancy-ga qofka Soomaaliga ay 57 tahay. Waxaan filayaa inay Soomaaligu markaa uu ka sugayo markuu qabriga tagay inuu wax ka soo taro. Arrinka labaad waxa weeye waa tacliinta iyo barbaarinta qofka. Waxa su-aalaha isweydiinaysa waxaa ka mid ah qofka dhalinyarada ay Soomaaliga ah maxaa ka dhigay inuu shaqaalanimo ka doorbido inuu isticmaalo maskaxdiisa iyo entrepreneurship skills-kiisa? Maxaa Soomaalidu kali socod ka dhigay? Qofka Soomaaliga maxaa kali socod ka dhigay? Waxay la tahay markaa inay arrimahaasi sal ku leeyihiin tacliinta iyo barbaarinta iyo sida aynu sameyno qofka dhalinyarada ah. Waana arrin u baahan inaynu wax ka qabano kobcinta garaadka. Su-aalaha iska weydiinaysa waxaa ka mid ah
tanaan markuu ka yidhi maxaa Soomaalidii dhalinyarada ahayd markay diaspora tageen celebrity ka dhigay kanaan baa halkani nala jooga mo faarax bay ognahay waxaan hubaa hadday ku noolaan lahaayeen wadanka inaanay magacyada iyo celebrity statuska aanay yeesheen marka waxa waa fursad ay tahay in aan dib u eegnayno inaynu kobaca maskaxda iyo aanu eegno barnaamijkii heesaha hirgira Soomaalidu mid lamida oo dhan walba nolosha taabarayn u baahanaysay u soo saarno hal abuurka ummadeena arrinka ugu dambeeyana waxa weeye xoojinta amniga bini'aadamka oo dhalinyaradu ay mid ka tahay kama hadlayo xabad waxaan ka hadlayaa xal amniga qofka waxaan ka hadlayaa amniga dhaqaalaha waxaan ka hadlayaa amniga nolosha iyo hamniga meelahaasaan rabaa inaan ku joogsado si aan u ilaaliyo iimaanka waqtiga oo aanan greed u noqon marka waad mahadsan tihiin xamdulilah nujaxaad baad mahadsan tahay waqtigaana ugu talagalay runtii waa wadiisu celisaan oo kala hadlay bidixdaada u sii gudbi doonaa samatar iyo faarax oo dowladda jabuuti ka socda samatar iyo faarax dowladda ay ka socdaan aada bay uga duwan tahay deegaanada kale soomaalida waxaa laga yaabaa 5-4 sannadood ugu dambeeyey nabad bay haysteen waxba intaa socday marka bal xaaladda dhalinyarada jabuuti inay nooga waramaan iyagoo isku xigi doona waad mahadsan tahay walaal waxaan salaamayaa dhammaan madaxweynaha kilka shanaad safiirada iyo wasiirada meesha jooga dhalinta jabuuti waxay nasiib u leeyihiin amba ay kaga duwan yihiin ku dhammaan soomaalideeda kale deganaashaha iyo fursado tartan inay helaan ururo ayay sidoo kale yeesheen ay fursad u helaan inay helaan waxaa jirta halkan haddaan soo qalan tusaale ahaan laba urur oo maxaan ku dhahdaa jirta mid waxaa la dhahdaa CJD baa la dhahdaa midna waxaa la dhahdaa arrin indheer garabka soo maxaan ku dhahdaa reer jabuuti baa la dhahdaa markaan bal tusaale ahaan waxaan soo qaadanaynaa labada urur baa soo qaadanaynaa indheer garabku waxay dhalinta ka caawiyaan qaybta fikirka iyo qaybta maxaan ku dhahdaa wixii siyaasada iyo wixii la halmaamo inay kala sheekaystaan ay ka caawiyaan qaybta kale la dhahdo CJD la dhahdo waxay ka caawiyaan qaybta maxaan ku dhahaa businesska iyo shaqada iyo shirkadsii loo kireyn lahaa sidoodii horena waxay ahaayeen dhalinyar shirkada leh ayay ahaayeen oo kala daadsan oo magaalada amba waddanku kala daadsan bay ahaayeen waxay isku dayeen intan dambe in ay sameeyaan urur inay sameeyaan ay madax sameeyaan muddo waxay jiraan hadda 5 ah waxay ka fureen xafiis bay ka furteen magaalada meel isku yimaadaan bay ka furteen waxay ka furteen gobollada oo dhanna waxay ka furteen xafiisyo kale oo kala duwan ayay ka furteen ka soo bilow ubax oo cidhifka ugu xigto ilaa cali sibiix oo dhanka xuduudda Itoobiya waxaan ka furnay faranje kale ayaan ka furnay taasi waxay caawisaa dhalintii in maxaan ku dhahaa laga caawiyo qaybtii business mankii amba qofkani sidoo ugu fikiri lahaa sidoo isagu wax u qabsan lahaa dowladda haddii wax laga sugo oo dowladda mar walba la yidhaahdo shaqaan u doonanayna ma karayso jaamacad ma soo saari karayso dad dowladda u wada shaqeeyo marka ururkayga oo CJD la yidhaahdi waxa uu soo saaraa dhalin aan shuruud loo sameynayn qofku qasab maaha inuu jaamacad dhigto qasab maaha inuu maxaan ku yidhahdaa wax akhriyo qasab maaha inuu maxaan ku yidhahdaa wax haysto laakiin qofku waa inuu aaminsanaadaa inuu wax samaysan karayo arrimaha waxyaabo badan baa naga caawiyey shirkado fara badanna way nagala shaqeeyeen inta badan annagaas caawinay oo samaysanay maxaan ku yidhahdaa ururka ujeedadeeda weyn oo meel dheer ah ayaan ku hirgelinay arrintaa marka tusaale ahaan saaxiibkii samatarna iga dambeeyaa isagana uu ku daray intiisi tusaale ahaan ayay u ahaayeen waddanka jabuuti dhalinta amba club de jeune entrepreneur jubutien dhalinta entrepreneurada jabuuti tusaale fiican ayay u ahaayeen oo mar walba hor socda oo aad baan igu mahadnaqay sidaa uu halkay sheegay walaalay iga horeeyo sheegeen horta waan igu mahadnaqaynaa dadkii soo qabanqaabiyey shirkan markii saddexaad la sameeyey sida maaragtay intaa qof aqooyaan maskaxmaal baa mushtari istraateji isku yimiday ay ka fikiraan xaggee maaragtay ummadda soomaaliyeed joogeen iyo xaggee ku socdaan sidii walaalkay iga horeeyey hadalka ugu horeeya u sheegay dhalinyartu
soomaaliduna maaha waxay laba 70% ay ka yihiin. Hadda saad u garanaysiin qaaryadda Afrikada oo dhanba waa qaaryadda ugu dalyar yar weeyaan adduunka oo dhan. Saad ogtiina adduunku waqtigan aan socono dhibaatooyin caqabado badan, dhibaatooyin challenge badan baa dhalinyarta soo saameeyey oo kuwa maanta ay saameynayaan laakiin yihiin kuwa weligood taariikhda soo marin. Sida la sheegay oo geeskana inta badan lagu yaqaanay oo narrativekii lagu yaqaanay geeska xayid abaaro cimilada isbedelay dhibaatada kasoo baxaysa qax waxaa soo dhacay. Marka sidaad ogtihiin dhalinyartu waa kuwiigu dhibaatada ugu horreysay hayeen waa kuwa ayaa kasta tasawiraha aan aragnay ee dadka walaaleyn ee ku dhibanaya badaha oo dhulkan bay ka tageen. Marka muddada aan joogno dhalinyarta jirtana in narrativeka loo bedelo la yiraahdo warta dhibaatooyinka oo dhan sidii dib dambe dadka walaaleyn u qabsan siday ka yeelnaa inaan waa lagu badan nahay tirada oo lagu badan yahay adduunkuna muxuu socdaa saad ogtihiin. Teknolojiyada waxaa la yiraahdaa 4.0 waa revolutionkii afraad marka laga yimaado tii industrial tii beeraha tanina maxaan soo aragnay inaan danta afrikada la weydo siiba soomaalidu la weydo dib dambe ma soo kici karaso resilience iyo horumar lama gaari karo. Marka dadka sidaa u badan walaalkay u sheego saacad may ku filnaan doodan ma maleeyo weliba ugu dambeysa uma maleeyo laakiin intaan karana waa kaa lina jibuuti maayne dhalinyartu saan sheegay soomaalida oo dhan labdhabar bay uyihiin horumarka la doonay. Marka walaalaha iga arkay kilib baan daawanay hormuud dhowr isha ka hor walaalaha asxaabteeda muqdisho sanadii hore la joogay waxay ugu deeqeen inay $5 million hal abuurka ay caawiyaan. Marka fikrada caynka way fahmeen sector private waa sii shaki naga horreeyay aadna way isku ilaaqaadkan ugu jiraayo sector private iyo dhalinyartu waxay isla qaban karaan waa kii walaalkay sheego dowladuhu haday toola xuma qaban karaan dadkii maxaa la yidhi inagu maskaxmaal noqda inagu soo saarta xirfadan aad maaragta isleediin ku heer gaadha dadkiina dalkiina diintiina waxugu qabta. Markaa sidaa loo eego dhalinyartu jibuuti u sheego waa la sheegay mandaqadan anagu dhibaato badan ilaahay maadimin arag waana ka faa'iidnay. Marka mashruucyo caalamiya oo adduunka la jaanqaada way jiraan oo qabanay bishii lixaad sanadii dhoweyd shiru madaxweynuhu furaa jiro hay-adda UNICEF iyo jamciyaha qurmaha ka dhexaysa nala sameeyeen oo kulankii ugu horreeyay dhalinyartu ay maaragtay in badan baa dhalinyarta loo hadlay in badan baa loo fikiray layidhi bal maanta mas-uuliyiintiina la sheekaysto la gaadha wixii maaragta laslaba dhigi karo sidii dowladdu xaggeyga uga soo baxdo uu qoladan baaxbushirigna xaggoogii uga soo baxaan. Laakiin mujadu ay tahay in iyagu isku fikiraan ay narrativeka bedeshaan maskaxdooda ay siiraadaan mustaqbalku haddaan ugu badan nahay dee inta badan dhalinyartu waa beriba la yiraahdo mustaqbalka maantada xaadirkan joognaba dee inay ka qoraan inay ka bilaabaan ay ka shaqaystaan ay wax soo saaraan sida maaragtay loo yiraahdo britole mu faarax baad sheegtay kanaan baad sheegtay laakiin raggan elon musk zuckerberg la yiraahdo soomaali buu ka soo baxay. Jibuuti maaha maanta sabanku muxuu socdaa inaan mar suuqan afrikada dhan loo furo marka inaan noqono jibuuti iyo soomaaliya uma maleeyo markay bani business tahay markay fikir maal tahay inay xuduuduna kala qaban karto. Maanta teknolojiyadu niyaro meel wax ku samaystay adduunka loo gal iyo suuq la geli karaa. Marka inaad raggan hore ee mustaqbalka baaxbixiriga champions ka soo socda inay ka noqon mandaqadan ka soo baxaan waxaan ku diidnay hataan ugu badan lahayn dhalinyarta waana fikir kastaa loo dhigo. Dowladdiinuna way na garab qabatay oo wax badan bay ka qabataa xagga xarfadaha sidaad ogtihiin jaamacad qura jirta waron ninkii walaalkay shalay uu ka hadlay PhD inta formation laga sameeyo laakiin kuma filno. Waxaa la arkayaa gaabka ku jiro jaamacadihii iyo suuqii gaabkaana de waa ururada sidan aan sameyn dhalinyarta la maskaxmaalkooga la qabanaya startupska loo bandhigayo inay iyagu toodi ka ciyaaraan ay si oran leer jibuuti aan ahoo 1 million baan nahoo waddan yar baan ku naalnaa may samakan saan sheegay adoo leer jibuuti amadoo kilinka shanaad ka yimiday ayaa champion soo noqon kartaa oo horumarka adduunka ka qaybgelin kartaa. Marka taana waa iskalsooni aan siinayno dhalinyartu inay siisiyaan ay tahay oo la negotiate karin laga fikiri karin la oran karin oo taana ay ku salaysan tahay enabling environment. Dowladdu waxaa laga sugaa waa inay environment ay siiso nabadii waa taa ugu horreysa sida loo gaaro shaad waxaa jiraadaa baasha la leeyahay prosperity-ga laga doonayo shirkan. Marka human capital aan ku soo xidhi marka waa saad garanaysiin dadku inta badan
human capital ka awooday saaran laakiin sidoo kale tiin shaqooyinka ama xarfadaha waxa la yiraahdaa kuwa labada kun ee sodonka lagu shaqeyn doono boqolkiiba sideetan lama garanayo dumarkana isla joogan lama garanayo marka shaqadu way isbedelaysaa degdeg bay u socotaa waana laga faa'iido wixii astaantiina way jirtaa dayoto kalsoonida siyaasiyan ee sector sidoo sheegay private sector kuna caawiyo oo TC maaragtay in dantiisana way tahay dowladdu ma danteeda sector private sector kan dantiisa tahay inuu dadka intuu dibadda uga yeeran lahaa inuu kuwan gashado oo adigii sidoo sheegay wax investment ugu roon ugu fiican waa kan bilaadanka la gashanay. Sabataraad buu mahadsan tahay saddex qof ay haray waqtiguna aad buu kooban yahay su-aasha weydiiyo in lagu koobnaado waqtigana aada loo ilaaliyo maxamed cumar waxaan ku weydiinayaa adiga su-aal ka duwan waxaad ku soo beegantay xilligii dowladda dhexe ee soomaaliya ay burburtay dee duruufo cusub baa ka dhashay burburkaas intaa marka laga yimaado deegaano aada u kala duwan oo soomaaliyeed baad martay marka sidee burburkaas iyo kasoo kabashadaas dhalinyarada soomaalida sidee u saameeyey waxaa jira tahriib waxaa jira xagjirnimo fikradaha noocaasi intaad dhalinyarada la kulmaysad la sheekaysanaysay siday bal u saameeyeen horumarkoodii iyo ahaanshiyahoodii inaad nooga waranto shan daqiiqadood haysa aad baad u mahadsan tahay salaan iyo mahadnaq intii horaan uga tegayaa waxaan jeclahay inaan toos u galo qodobka koowaad ee rabo inaan ku bilaabaa waxa weeye horta yaa dhalinyara su-aashaas inta badan laysma weydiiyo dhalinyaro markuu soo noqnoqdo waxa loo qaataa oo qofka assumption gaaru ka haystaa horta yaa dhalinyaro inaan isla garano waxaan ka amba qaadaynaa waxa waraaqaha inoogu qoran maxaa caadiga UNT yahay ee qeexaya dhalinyaradu da'diisu waa imisa da'da UN charterka ku qorani waxa weeyaan intii u dhaxaysa 15 jir ilaa iyo 24 African Union charterka uu ka duwan yahay wuxuu sheegayaa intii u dhaxaysa 15 iyo 30 marka yaan la iskula daaranin dad badan oo shariyaa 40 jiraa laga yaabaa inay weli isku haystaan ama ku hadlaan ama matalaan ama ay xidhan yihiin shaarar dhalinyaro marka iyagaa sida dhugu marka hore iyagaa isula daaran marka hore haddii dhalinyarada tir ahaan aynu koobno adduunyada maxay ka tirada intee leeg bay ka noqonayaan marka boqolley lagu eego afrika maxay ka noqonayaan innaga soomaali ahaanna maxay ka noqonayaan waxaan ka soo xigtay cilmi baaris ay world bank iyo un habitat sameeyeen oo soomaaliya ay ka sameeyeen marka afar loo qaybiyo dunida mid baa dhalinyarahaba ku qornay weliba dhalinyarnimadaasi 10 ilaa 24 bay u dhexaysaa east african communityga marka la eego 70% iyo ka badan baa dhalinyaro ah marka deegaanada soomaalida gaar ahaan intaa soomaaliya laysku yidhaaho la eegana 70% waxay ka yar yihiin 25 marka halkaa waxaa ka cad horta cidda dhalinyaro ah aynu ka doodayno aynu ka hadlayno aynu muurahayga ka sheekaysanayno xagga sidii sheegta waa run burburkii baan anugu iyo dadkii la da'day nolosha la bilownay waxaan aragnay uun burbur dowlad la-aan maaragtay iyo maaragtay waddan aan dhisnayn oo mashaakilaadkii waddan la-idoo dhali ay la xidhiidhaan taasi waxay dareensiisay baahida weyn ee ah inuu qofku hooyo iyo aabo kuwii dhalay aan ahay inuu yeesho ay leedahay si guud qof waxay noo dhalay hooyo iyo aabo sida weyn ee ina midaysana qaranka ama waddanka hooyo iyo aabo inoo ah marka qofka burbur iyo rafaad la bilaabay waa partially agoon waxaan odhan karnaa qayb ahaan waa agoon oo adeegyadii maaragtay taageeradii iyo wax alla wixii ay dowladnida la imanaysay hore kama dhadhamin wax wanaagsan baa socdo oo hadda laakiin waa laga soo kabanayaa waxaan jeclahay inaan dhowr male dariiqa ka yaro saaro intaana toos ugu galin caqabadaha ina dhexalsiisay mushkiladihii dhacay dhowrka ansabshan waxa weeyaan inta badan marka dhalinyaro la hadal qaado waxa ku ladhan inay dhalinyaradu mustaqbalkii yihiin gaar ahaan marka laga hadlayo miisaska jaangooyinta talada inta badan dhalinyaradu waxa ku ladhan mustaqbalkii waxaan aad ugu faraxsanahay inay fadhiyaan dad siyaasad sameeyayaala oo go-aan qaatayaala iyo dad dhalinyaro ah labaduba labadiinaba waxaan jeclahay inaan idiin sheegay inaan dhalinyaradu ahayn mustaqbalkii dhalinyaradu waa hadda dhalinyaradu waa hadda iyo iminka waa halkan iyo iminka
arrinta kalabaad waxa weeyaan mushkiladaha iyo falqaladooyinka iyo xasilooni darada ka dhaca gobolka East Africa waxa loo maleeyaa inay dhalinyaradu ama yihiin dhibanayaasheeda ama ay yihiin dadka falqaladooyinka loo isticmaalo ee agabka loo isticmaalaa fikirka noocaas wuxuu la dhacsiinayaa inaan dejinno siyaasado iyo qorshayaal iyo barnaamijyo aan waarayn oon xal u keenayn xasilooni darada jirta malaha labaad waxa weeyaan in dhalinyaradu ay tahay awood haddii la dayaco khatar keeni kara waa run dr holan baan akhriyay maqaal ay leedahay oo la yidhaahdo shaqo la'aanta markaynu u eegayno sida hubka darandooriga wax dumiya kaas waxay ku sheegtay in dhalinyaradu ay tahay saddex mar waa potential waa awood dihiin oo khasab ay tahay in laga faa'iidaysto marna waxay ku sheegtay mushkilad inay noqon karaan haddii awooddaa la dayaco marka saddexaad waxay ku sheegtay inay yihiin promise wacad inay yihiin in la fuliyo oo ballan in laga soo baxay tahay iyadoo sidaas waxaan jeclahay inaan su-aashii ku koobto ahayd maxaa mushkilada ah ama maxaa caqabada ah oo gaarkaa dowladnimada soo galay iyo burburkaa dhacay uu saamaxay caqabaduhu way badan yihiin tira kuma koobi karno laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan ku koobo tahriibku iyadu sheegtay waa mushkilado ay keentay ka faa'iidaysi la'aanta iyo fursadsiin la'aanta dhalinyarada waxa iyaduna in la sheego mudan oo weliba in lagu tirtirsada ay tahay radicalizationka oo isaguna dhib weyn ku ah dhalinyarada ama caqabadaha soo wajahay ka mid ah waxa ugu weyn oo aniga aada iigu dhowo ay taabanaya in dhalinyaradu ay ka maqan yihiin oo aanay ku jirin miisaska go-aan qaadashada iyo structureska ama haykalka u dejisan nidaam nabad xasilinta nabad dhiska iyo siyaasad samaynta inay ka maqan yihiin caqabad weyn weeyaan waxa caqabad kale ku ah dhalinyarada aqoon koobni iyo xirfad la'aan jirta waxa kaloo caqabad ku ah intii cilmi baaristii shalaylayna la wadaagay ay sheegtay threadka ku ah mujtamaca soomaalida intaasoo dhalina si weyn 70% maadaama yihiin ayay ugu tahay caqabad intaas badna sida lagaga bixi karo uma malaynaya inay su-aasha tahay xagga damaan ku wadaagna maxamed aad baad umahadsan tahay axmed baan u gudbi doonaa axmed isaga su-aal kale weydiinaya axmedow maxaad is leedahay agabyo iyo siyaasado ayaa dhalinyarada caqabadaha haysta ay saaxiibadeen inala wadaageen laga gudbi karaa bismi illahi raxmaan raxiim ilaahay maxaad iska leh midda kale waxaan bogaadin iyo hambalyo mudan hoggaanka iyo xubnaha macahadka heritage dhammaan ka qaybgalayaasha magac iyo mansab kasta aad ku hawan tihiin asalaamu calaykum waraxmatullah salaanka bacdi run ahaantii waxaan rabaa inaan ku bilaabo human capitalka development aan ka hadlaynay labadan beri human capitalka oo noogu weyn oo noogu muhiimsan waa dhalinyaradii soomaaliyeed oo run ahaantii aada ugu dhibaataysan xaaladda hadda aan ku wada jirno waxaa kasii daran also kuwii dibadda nooga maqan oo diyasporada ah oo ayada naftigooda gaab ay ku jirto taasaan rabaa marka inaan caddeeyo waxyaabahan aan ka hadlaynay waxyaa ugu muhiimsan human capitalkeenna waxaa waaye dhalinyarada soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ni xasuusiyo qarmada midoobe ayaa marka ugu horeysay resolution ka soo saartay arrinta dhalinyarada oo youth peace and security la dhaho YPS resolution 2250 dhalinyaradaas oo December 2015 soo saartay waa marka ugu horeysana oo arrin dhalinyarad oo laga soo saaro report ayaa la saariyey waxaa la sameeyey research badan ayaa la sameeyey shan mabaadii ayaa lagu soo koobay arrimaha dhalinyarada u baahan oo global ah oo u baahan in aan nala wadaago waxaa walaalkii kale ka dhawaajiyey maxamed qaar ka mid ah laakiin in loo soo dadejiyo soomaaliya dhalinyarada waxaa la dhahay shanta mabaadii participation oo ah ka qaybgala inay ka qayb qaataan miiska go-aan qaadashada dhalinyaradu waa ka maqan yihiin absent waaye elections markii laga hadlaayo waa ka maqan yihiin dooda
elections-ka waxay noqotay laba daraf ay noqotay xuquuqdooda waa meesha waa ka maqan yihiin marka go'aanka meesha lagu qaadanayo ama goobta lagu qaadanayo waa ka maqan yihiin arrinta kale in la ilaaliyo naftooda iyo xuquuqdooda oo ah protection taasna waxaa arkaysaa in si dayac ah ay u dhimanayaan ay dhibaataysan yihiin ay khilaafaad iyo problem badan ay ku jiraan maadaama ay protection fiican taasna arrinta security-ga ayay taabanaysaa also in laga hortago khilaafka oo la kobciyo dhaqanka nabadda taasoo ah prevention prevention mechanism badan lagama hadlo oo markasta waxaa la xaliyaa markay wax dhacaan waa la xaliyaa waa preventionkii arrinta kale in loo gudbo u baahan in ay ku shirkoobaan talada inay talada ku shirkoobaan markay ay barnaamij oo khuseeyo dhalinyarada laga hadlayo oo la rabo in la fuliyo ayaga kuma jiraan talada kuma jiraan sidoo kale dumarkana sidoo kale waa marka la rabo barnaamij in loo qabto dhalinyarada talada ayaga maba ku jiraanba marka inay ku shirkoobaan ay bahwadaad noqdaan in dhalinyarada dagaalada iyo colaadada ka soo qayb galeen ayaga naftigooda oo saameyn weyn ku yeelatay in laga shaqeeyo sidee ula qabsan lahaayeen mujtamaca oo rehabilitation loo sameeyo oo la dhaho disengagement iyo reintegration lagu sameeyo waxyaabahan marka resolutionka ku qoran yihiin waxay u baahan tahay marka waa la soo dedejiyey global waaye oo local in laga dhigo u baahan yihiin waxaan kaloo ku darsanayaa inay u baahan yihiin dhalinyarada soomaaliyeed spiritual rehabilitation oo ah haddaan muslimiin nahay oo aan raadino ilaahay iyo cabisdhaaf aan raadino maxaa yeelay spiritual rehabilitationka wuxuu ka qayb galaa in ay ayaga ee caafimaad ay helaan caafimaadka keliya physical ma aha marka taasaan ku daraa resolutionkaas 2250 aada ayuu muhiim u yahay inay dowladda si fiican ay u fiiriso oo si fiican loo dabaqo waa arrin muhiim ah maxaa yeele waa resolution dhalinyarada soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin saameynaya asalaamu calaykum baadumo guud ahaan marka bulshada la eego qolaba qolada ay ka xoog weynaay dadka waaweyn dhalinyarada ay ku sii istaagayaan dhalinyarada lafteedu waa la isku qaadayaa un laakiin dumarku aad bay uga duwan yihiin waxaa hadda banaalka aad ka garanaysaa 7 qof aa fadhiya laakiin 1 gabadh baa ka qayb qaadanaysaa marka faadmo waxaan weydiinayaa guddoomiyaha guddida ardayda ee noqotay jaamacadda Sidi arrimo badan oo kale oo isxilqaanay Muqdisho ay kasoo shaqaysay bal waxaan weydiinayaa dhalinyaradu siday iyagu gudahooda gaar ahaan habluhu isku abaabuli karaan inay waxyaabaha caqabadaheenu haysano kaga gudbi karaan at the same time na meesha ay rabaan ay ku gaari karaan soo dhow asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo masabkiisa intaana su-aasha u gelin waxaan jeclaa inaan kaftan ku tuuro cabdirashiid iyo cabdiraxmaan aynte markii noogu dambeysay waxay xirnaayeen shaatiga dhalinyarnimada markaan arkay baananka iyo sida u badan yahay iyo sida hal sac loo siiyay iyo sida waqtiga ugu dambeysay loo geeyay waxaan isdhahay midha shaatigii dhalinyarnimada ka baxay nimanka marka meel kale galeen marka waxaan rajeynayaa in shaatigii dhalinyarnimada ku fiicnaadeen baanalada kalena saas ku wadhaa runtii dhalinyarada soomaaliyeed ama guud ahaan geeska afrika soomaalida iyo xaalada ay ku sugan yihiin duruufaha ay ku barbaareen runtii saaxiibaday baa aada uga hadlay aniga waxaan si toos u geli doonaa su-aasha ay xamdi u weydiisay runtii dhalinyaradu dhowr meelood bay caqabadaha kaga yimaadaan oo caqabada koowaad ee dhanka dadka timaha cadhi kaga yimaadaan ama odayaasha diidan inay baneeyaan booska dhanka kalena wuxuu kaga yimaadaa burburkii dowladnimadooda ku dhacay iyo xaaladii iyo jawigii ay kusoo barbaareen oo ahaan lahayd dowlad la-aanta iyo dhaqaale xumada iyo waxbarasho la-aanta runtii ani waxaan isleeyahay si dhalinyaradu ay meesha ay maanta joogto uga kacdo halkii lagu kufayna ay hore uga socoto waxaa na hor yaala saddexdaasoo ay tahay dhalinyaradu saddex mas-uuliyad baa saaran halka dhalinyarada dunida ku nool ay hal mas-uuliyad saaran tahay qofka dhalinyarada ahay soomaaliga waxaa saaran in haddii dhalinyarada dunida joogtay 8 saac fikiraan ama shaqeeyaan inay 3 jibaar shaqeeyaan
waxaan sida u leeyahay waxaan noo taala saddex mas'uuliyad ta koowaad oo ah wixii naga lumay iyo wixii maaragtay burburku noo geystay inaan ka soo qabsano ta labaad oo ah meesha maanta aan joogno caqabadaha ku xeeran dalkeenna geeska aan ku noolnahay nolosheenna dhabta ah ee maanta caqabadaha u badan fursaduna ay yaryihiin inaan ku dhexlaanaano oo ku dhex badbaadno oo aan ka dhex shaqaysano oo aan isu soo saarno ta saddexaad oo ah isla waqtigan inaan ka fakarno halkaan u soconno mustaqbalka iyo jihadaan maaragtay u jihaysan doono iyo qalabka aan qaadanayna iyo sidaan maaragtay u tabaabushaysanayn waxaan sidaa u leeyahay dhalinyarada dunida maanta joogta waxay ka fikirayaan iyo gudaanba afrika mustaqbalkooda soo socdo un inta kale ayagu way soo xaleen laakiin annaga saddexdaa baa noo taala nasiib daro laakiin dhanka kale maa fursad aan kusoo bandhigi karno awooddeenna runtii anagoo ku jaangoonaya mawduuca human capital ama dhismaha karaan qofka soomaaliga dhalinyaradu waxay caqabadooda ku xalin karaan markay helaan manhaj waxbarasho oo u diyaariya waxbarashada maadiga ah waxbarashada nidaamiga ah iyo waxbarashada nidaamiga ahayn shaladan waxaa inta badan xoogga la saaraya waxbarashada nidaamiga ah ama formal educationka waxaanse ku darayaa inay muhiim tahay si aan uga maaragtay u xalino caqabadaha maanta dalkeenna iyo guud ahaan ummaddeenna haysata in informal educationkana si un muhiimad gaara loo siiyo dhaqaale lagu bixiyo si loo diyaariyo qof loo soo saaro qof soomaaliya oo dhalinyaraha oo u diyaarsan inuu la jaanqaado dunida maanta lagu nool yahay inuu la jaanqaado dadaalada isbedelada afrika ka socda iyo inuu xaliyo mushaakilaadka soomaalida ku maaragtay ku hareereysan talabaadna waxay tahay in institutional building in la dhiso haadihii dowliga ahaa runtii maanta si kastaad u fiirisid soomaali meel kastay joogto haddii hay-adaha dhisanaad eegtid waa qof iyo boorsadiisa ama laga yaabaa inay kala rooyin ama kala fiicanyihiin waan qirayaa laakiin meelaha qaar gaar ahaan dee koonfurta soomaaliya ama muqdisho runtii institutionska dowladdu ma dhisna haddii xataa loo dhalinyarada ku jirta baarlamaanka haddii loo dhalinyarada wasiirada ku jirto qofka dhalinyarada shaqsiyan inuu isaga u socdaa laga yaaba ama kabaasitigu kusoo kordhinaya hay-adda aad bay u yartahay marka waxaan qabaa institutionskeenna waxaan u baahannahay inaan dhisno si waxa aan ku biirinayno soomaaliyada cusub ama soomaalida aan rabno inay geeskan afrika dad firfircoon ka noqdaan waa inaan helnaa hay-ado marka fuliya wixii aragtii istraatiijiyad ah haddii integration la dhahay haddii isku furan dhaqaalada dhahaba ma socon doonaan haddiisan jirin hay-ado fiican oo hirgeliya oo generationka soo socda u barbaariya mustaqbal wanaagsan arrinta kale oo caqabadaha oo aan rabno inaan xalino gaaraan gabdhaha ay inay xaliyaan ay tahay iyo dee wiilasha dhalinyaradaba waxay tahay in suuqa siyaasadda ee suuq ganacsi noqday laga xoroobo waxaa jira geeska afrika gaar ahaan dhulka soomaalida waxaa loo political market siyaasad laga ganacsado siyaasadda laga ganacsado markaa kama qayb qaadan karaan dhalinyaradu dumarkuna kama qayb qaadan karaan meesha awooddii lacag waa laisku sheegtaa marka waxaan leeyahay si suuqa siyaasadeed ee ganacsiga siyaasadda loogu xoroobo waxaa muhiima in la iskaashado in dhalinyaradu ay midaysnaadaan iyaysan mabda' ku midaysnaan hadeer rabaan laakiin inay xoog iyo fikir iyo talo iyo caqli ay ku midoobaan waxa ugu muhiimsanna waxay tahay xisbigaa joogta ka tirsano halkaad joogta joog laakiin waxaa muhiima inaad adigu u diyaarsan tahay inaad tahay qof isbedel sameeye ah laakiin aan culays kusoo kordhin suuqii siyaasadeed ee ka ganacsiga ahaa ee maanta ka jiray soomaaliya iyo geeskeeda waxaan u baahannahay si aan caqabadaha uga dhammaano in kacdoon uu ka samaysmo geeska waa laga yaabaa in kacdoonka carabteeda kusoo dhara ama arab spring waxaa ka wadaa kacdoonka geeska afrika aan uga baahannahay aan rabo inaan odayaashan xasuusiyo haddii xaaladda hadda lagu jiro wax ka bedelin shanta sano ee soo socota kacdoon baa geeska ka dhici doona ay dhalinyaradu hogaamin doonaan kacdoonkaana waa mid dhaqaale mid siyaasi ah mid maaragtay aqoon iyo cilmi ku salaysan dhalinyaradu waxay u kacdoomi doonaan inay gartaan halka laga haysto halka ay joogaan cidda haysata iyo siday ugu bixin lahaayeen marka haddii aad ku kaalmeynaysaan nagu soo dhawaada haddii aadna fiirsanaysaan waa imaan doonaa insha allah ugu dambeyntii qodobka ugu dambeeyaan rabo inaan kusoo gabgabayo waxay tahay si aan integrationka iyo isku furfurnaanta uga faa'iidaysano dadka ugu badan waa dhalinyaro soomaalida geeska ku nool dhalinyarada soomaaliyeed si dhaqankoodii taariikhdoodii iyo wada socoshadoodii midnimadoodii loo ilaaliyo waxaa muhiima in laisku furo xuduudaha waxaa muhiima inaan dunida hormarta ku dayano rwanda iyo ethoobiya iyo kulli viisayaasha waxay ka dhigeen maaragtay onrival waxaan u baahannahay soomaali qof kasta meeshu joogo inuu ka shaqaysan karo jigjiga inuu dhalinyaradu kale ay tegi karaan kenya inay tegi karaan jibuuti haddii xamar shaqala-aan lagu hayso waa inaan hargeysa tegi karaa laakiin la siyaasadeeyamaa qof markuu hargeysa ka yimi waa xamar shaqo u raadsado markuu hargeysa ka tago jibuuti yimaado ama soomaalida markii la aado kenya marka waxaan ka wadaa xuduudahan isku furno eliidkaas dagaalsanay bal annaga
يسمى سامين وح سوق سياسة كسؤال عن مقالة نرسم ناقو نرسم مسيا ولا شيء كذا عنو ما سنتي فهذا ما أدري ما سنتي ما دام إن تكلية كشرته هي ده وقت دارا لو قدري وقت بعد مكوبية هي صدح قف والمشروط وحنا كده جاي صدح لا قف فيني دنيا النقطان ما أنت درك أوي وحلاه يدوب من اللي جيسته صدح قف ولا ليرا لكن طلع حواسيني يسق ولا ليرا ولا سعيد صدحها خالي لموسى ويا إنا فرما ما تاني كنا نجلس ده. ثمان دقائق. يا إنا قبل ما نفعل هنا يا دان هلي كرو. قبل ما فدي ده. أوكي. قبل ما قبل شو بتاع. مركز دل حنكو ريسين دونا. أدوما سنتاي حمدا معي وخالد أو موسى وحندقنا هي جروه جروان كيمد دوتنا رنتي أدب أنا وياها لي أصحابتي إذا قابك أدوديان هذان سؤال شيء دار وين عم بارو كومنت أنا جو نك أروح كي أجي وحوي أدب نوحين وجود دوتنا دنيا رضا وين وده هنا dan yarado inay wax qabataa waa inay saas sameysaa waa in space la siiya laakiin kama fakarno dhalinyarada aan rabno nooc ay yihiin iyo taab ay siyaasadda uga soo qayb galayaan oo ay soo qayb galayaan dhalinyarada aan rabno waa kuwe isma weydiin dhalinyarada laga soo qayb galo hagan jooga Faisal Qaran oo runtii aan rabeen inaan ugu maadceliyo qaabka ugu ololeeyay in dhalinyarada reer Puntland ay uga qayb galaan siyaasadda xilbanaan badan oo dhalinyaro ah waa soo qayb galay marka taas maxay dhashay waxay dhashay in ay noqoto baarlamaankii ugu musuqmaasuq badnaa oo markaas wax doorta in ay noqdaan marka aniga su'aashaan qabo waxa weeye dhalinyarada aan rabnaa dhalinyaro cusub oo fresh ah oo corruption cusub oo fresh miyarna mise waxaan rabnaa dhalinyaro si fiican u fakarta oo aqal sanay mare anuu marka inta aan dhalinyaradu inay dhiirranaadaan waxaan sameynay DB World ba waxaan ku yara durnay in ay wax musuqmaasuqayaan marka waxaan loo diray maxkamadda gudoomiyaha waxaan neeri waxaan documentiga DB World inaan helno maxkamaddu waxaan loo dirtay 250 oo dhalinyaro oo saxiixooda hadda soo heshaan documentiga baarlamaanka weydiinayna way nasiinayaan aniga iyo saddex qof oo kale dhalinyaro ahayn 250 kii waa weynay marka dhalinyaro markaynu dhahayno dhalinyaro ku dhiirataan rabnaa oo si fiican wax u raadisa oo wax xoyrinaysa mise dhalinyaro ku rabtaa oo ma sidii bismillaahir rahmaan rahiim marka horeysa waa salaamayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay iyo barnaamijkan dadka noo qaban qaabiyay magacyadooda waa laga bogtay fursadan waa ka mahad celinayaa mar kale kulley aniga dhalinyaranimo la igumusi laakiin dhalinyarada cuslaatay ayaan matalayaasa dhalinyaradana waan taageersanahay sida gabadha ay sheegtay markaan ka soo bilaabo dhalinyarada soomaaliyeed horta waxa hadda ay raadinayaan ma aha wax dadka hadda jooga oo runtii dhibaatada ay tirsanayaan sababu ah dhalinyaradan lixdankii ayaa la khiyaameeyey markay gobolnimadii iyaga ay u ahaayeen horseed maartay ama ahzaabtii ka jirtay dhinaca ama ugu yahay noqoto ama koonfur ha noqoto xorriimad doonka ahaa
kulli dhamaan libinteeda waxaa la siinayaa dhalinyarada iyo haweenka. Calankii markii la qaatayna xataa midowgii labada dhinac marka la isugu yimidna labada la go'day waxay ahaayeen haweenkii oo aanan xuquuqdooda aanan la siinin oo wixii ay mudnaayeen oo halgankii iyo xorriyaddii ay ka soo qaateen iyo dhalinyaradii. Laakiin maanta shalay maaha. Waxaan filayaa dhalinyaradu ayagan inay maskaxda geliyaan odayaasha hadda jooga inay u dhaamaan odayaashii hore ee lixdameeyadii oo waayo hadda dowladdii iyo maamulkii jira ee dhisan nambarka ay ku leeyihiin iyo tirada ay ku leeyihiin waa inay ayagana ka abaaldhicin oo ay gartaan inaan jecelnahay haddaan odayaashoodii aan nahay ee laakiin odayaashii fashistada ka tageen aanu nahay marka. Si kastaba ahaatee waxaan la qabaa aan fikangaraynayaa wiilka ama aragtay ee dhinacaygahadda ka hadlaya dhalinyarada, dhalinyarada nooca loo baahan yahay ama haweenka loo baahan yahay waa kuwee? Sababtoo ah magaca cimriga haddii laiskaga saleeyo la yidhaahdo 25 jir 15 jir iyo inta waxba ma soo tarayso. Bimacna alkalima ninka dhalinyarada waa inuu yahay nin matalaada ee buuxin kara ee noqon kara nin aqoon, akhlaaq iyo dadnimo iyo wadaniyad xambaarsan. Shuruud isagan in la daba dhigo ayaa muhiim ah. Dowladuhu wasaarad bay hadda annaga tan federaalka wasaarad dhalinyaraa jirto, wasaaradna haweenna waa jirtaa. Marmarka qaar laftirkeenna masayr baa nagala marka qaylada ay badato war meeshan amay wasaaradda odayaashana looga baahan yahay baa idinkuna ha uu arkina ee odayaashii khibradda iyo dadkii ee idinka aad ka timaadeen oo garab aad ka dhigan lahaydeen in cadow la idinkaga dhigo. Haddii lala soo boodo sidii carabta kullu jadiidin fiihi ladda, wixii cusuba caalankaa jecel. Hadda meesha waxaa imaanayso hada aljadiidu abuhu qadiimun falaa talidu lxaya arnama magartay. Marka yayna conflict laga dhigin iyo siraac u dhexeeya odayaasha iyo dhalinyarada, bal ha layskaabo. Odaygan xikmad buu xambaarsan yahay, dhalinyaradana xoog bay xambaarsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Professor kuu nalayra kabta baa ka daba tagay hadda wasaaradaha intaan arkay Soomaaliland iyo Soomaaliya, wasaaradaha dhalinyarada odayaal baa jooga. Marka waxaan ku kari karnaa odayaashu positionska inay sii badsarayaanoon ya islaamo ha gabadha halka daba asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa sumay aan kusoo laabatay. Horta waa mahadsan tihiin dhalinyaro, aada baan kugu farxa waxaa sheegaysiin iyo hadalkiina aada buu ii qanciyey. Aniga dadka badanaa way iska xanaaqaan marka hadlo, laakiin marka waxa dhahaa iga xanaaqinina wallahi maanta panelka ugu fiicnaa dhalinyartu ahaa waxoodaa soo diyaarsaday. Inta kale irtijaal bay ahayd waxoodaa. Marka maasha allah calaykum waxaa soo qabteen human capitalka oo researchiga noo bandhigay mooyaane. Inta kaleeto way iska hadlayeen. Aniga horta maanta maalinba qofa u xanaaqaa mogtay. Maanta waxaa nala joogay dadka jeebka weynaa oo maxaldhaa shirkadaha ahaayeen ya badanaa dhalinyarta iyo gabdhaha shaqaba siiyaan. Human capitalka shaleetan waxaa dhahay gabdhaha wax kuma laha private sectorka, sababtoo ah badanaa dadka jeebweynayaasha garweynayaashan way ku jiraan mogtahay. Marka dumarkiiyo dhalinyarta wax weyn ma siiyaanoo sini rushdi oo 40 sano bay la sugaan. Marka horta dastuurka Soomaaliya wuxuu sheegayaa baarlamaan waxaa geli kara qof 25 and above samaha ya dhalinyarnimadana 24 bay ku egtahay. Haldhahooya qaar waxay dhahooyaan 34 bay ku egtahay. Laakiin aniga labada baarlamaan federaalka iyo Puntland wayna ceebeen dhalinyaro, dhalinyarada way ceebeen. Haddii waxa iska saara mogta wayna ceebeen. Laakiinse taas waxaa sababta ayaga ma laha, sababta waxaa la bii'ada Soomaaliya oo ah bii'a oo faasida nooca ma dadka fiican ee raacayaan dadka qaldan. Dadka waxaa la baray laaluush, dadka waxaa la baray lacag. Maalinka ayaga dhan waxay noqdeen ba geemkii oo meesha oo dhan dhaqaajinayo titfac kam wada ma garatan. Aniga su-aasheeda keliya waxay tahay dhalinyaro maantan idinku waa hadloo siinay yaa role modeling ah
aad baad mahadsantahay. Waqtigu aad buu noo yar yahay, waan soo gabagabeynaynaa. Marka waxaan samayn doonaa najax iyo samatar iyo waqtigu aad buu yar yahay oo ka xumay. Najax, su'aashii Khaalid bal inuu ka jawaabo. بسم الله الرحمن الرحيم waxaan u maleynayaa Khaalid iyo xildhibaan kuba su'aashooda sibay isu matalaysay waxaanay haddaan fahmay salka ku haysay waa qofma dhalinyarada aynu u baahannahay ee aynu rabno saaxadda nololeed inaynu keenno aniga waxaan u maleynayaa dooddu inay laba meelood ay ka imanayso waa kow inaynu isweydiinno cidda aynu ka hadlaynaa ma waxaynu ka hadlaynaa tiraynu ka hadlaynaa mise waxaanu ka hadlaynaa inaynu abuurno space ama environment ama goob qof kasta oo Soomaaliya oo dumara oo nina oo weyn oo yar uu ku keeni karo contribution qaybaha kala duwan ee nolosha qof ahaan anigu ma aaminsanay in dhalinyaradu dooda dhalinyaradu ay fadhiisato baarlamaanka waxaan uga baahanahay 5 golaha wasiirada waxaan uga baahanahay 10 anigu tan nonsense baan u arkaa anigu waxaan u arkaa inay dhalinyaradu xoogga saarto inay helaan fursad iyo deegaan qofka Soomaaliga ah ee dhalinyarada ah ee macnaha leh ee ummadda wax u taraya uu ku soo bixi karayo waxa ka mid ah duqnimada qofka inuu joojiyo oo weliba gaar ahaan dadka go'aamada masiirka ummadda sameeya ay joojiyaan maxamed cumar baa ka hadlayay tiraa ku qoran qaramada midoobay qofkaasi inuu dhalinyaranimada kaga baxayo macnaheedu waxa weeye qofka waa la soo diyaariyey sharci waxaynu ka hadlaynay ama la inoo soo bandhigay qofka Soomaaliga marka la isu celiyay looshiisu waa 17 sano haddaynu nidaahno marka qofkii Soomaaliga ahaa ee dhalinyarada qofka Soomaaliga wuxuu macna yeelanayaa 4 sano kadib waxaanu siinay fursad keliya oo 17 sanadood ah anigu uma arko marka in nidaamka qoqobka ah inuu ku imanayo uma arko in dhalinyaradu xoogga saarto inay tiro ka hadasho uma arka dhalinyaradu inay nolosha u arkaan wax macaan oo la isiinayo noloshu waa very harsh qofkuna waa inuu mas-uuliyadiisa qaataa oo ay diyaar garoobaan macnana ay ku yaraan waad maasantaa samatar waan ka codsanayaa haddu wax ku dari karo waqtiguna aad buu ka kooban yahay su-aalo aad buu fiicnaayeen marka la yiri dofed waxaa la ogaan karaa oo fiican leadershipka ama dhalinyartu inaan wax title la siinayo oo maaragtay ama iskoola lagu barto maaha iyaga actionkoogay ka muuqan kartaa marka siyaasaduna maaha wax waruno waa xaggii u sareysay wax laga qaban karo bulsho in way ka soo bixi karaan dhalinyartu deegaanka ay ka shaqeyn karaan inaan waa deegaanka wax saameeya bulshada ay ka shaqeyn karaan business ay ka shaqeyn karaan meelo badan baa jira ay dhalinyartu ay intay xoogga hayaan waxa dhalinyar u yihiin ay ka soo bixi karaan marka qasab ma aha inay galaan parliament ama galaan mas-uuliyad sida wax u qabtaan taasina fikirka laga saaro dadaalkooda iyo firfircoonidooda meelo badan oo bulshada ku tari karaa jira ay gelin karaan marka sumayo maxay tahay role model waxaa niya role modelku waa odaga ama gabadha bulshadeeda wax u qabatay mid kasta meesha doonto gobolkeeda doonta kasoo baxda ayaa role model u noqon karta bulshadeeda ay joogto oday maxaa dhici karaa iskooladan la garanayo soo dhigan oo cilmigii baadiyaha leh ayaa role model u noqon kara ummad qasab ma aha tasiir uu la soo tasiiro la yiri ninka hawe kaada ma malayn in jirto marka mid kasta waa each other uu noqon karaa sidoo bulshada uga faa'iido waxaan ku yar noqon arrintii sameeya role model horta dhalinyarta waan kala saarayna labaan kala saarayna soomaalida iyo soomaalida degan amba soomaalida stability-ga la haysata iyo soomaalida instability imika aan soo galaysa marxaladan soo galaysa imisa inta degan sida Jabuuti oo kale dhalinyartu dib xagga siyaasadeed ma jirto inta badan soomaalida laakiin marka la joogo xabad problem ma jirto qof walba wuxuu doonaa inuu kursiga fuulo dhalinyartana ku dara marka taasi waa dib meesha tala weyn role model ayaa noqon kara qofka dhalinyarta ee waqtigan jooga ee YouTube iyo Facebook iyo social media ku xidhan uma baahan role model local inuu helo laakiin international role model uu heli kara meel kale uu heli kara marka qof xidhan maahin qof maskaxdiisu xidhan tahayna maahin oo qof adduunyada u furfuran
wuxuu soo kiriyeyn karaa wasiirka tacliinta oo shalay sheekaysanayna sheekana dhex maqay wuxuu ii sheegay in uu khibrado fara badan localka ka qaadanayo IT-ga oo la develop garan karayo inuu ka qaadanayo local uu shirkado badan oo Australia meelo kala diibo marka kuma xidhno maxaan ku dhahdaa dadkan dadkii hore ay ku xidhan yihiin quraatay maahin waa dad furfuran oo maxaan ku dhahdaa maskaxdooduna furfuran tahay meelo kala duwanna ka qaadan kara qoqontooduna baahsan tahay maxaan ku dhahdaa badan tahay weeyaan oo kuwii horena ka duwan fursada ay haystaan maanta waxaan aaminsanahay in ay ka badan tahay kuwii hore aad baan isaan farxad baad mahadsan tahay faaduma su-aal weydiinaya faaduma adiga waxaad ii sheegtaa gabadh soomaaliyeed oo aada is leedahay role model bay ku tahay su-aal adag waa runtii dee gabdho badan way jiraan oo lagu daydo tusaalaha ugu wanaagsanna waxay tahay gabadha role model kuu noqonaysa waa gabadh reerkeedii anfacday oo ilmaheedii gurigeedii iyo maxaa la dhahayay nolosheedii iyo maaragtay maaraysay aqoontii iyo jaamacaddii wixii ay baratayna bulshada wax kusoo kordhisay bulshadii markay barbaarisayna u gudubtay inay qaran barbaariso marka halkaa ayay maaragtay gabadha role modelkaa gelaysaa dee halkaa markaa dhahana waa igu qalad inaan banaanka wax ka qaatan oo arkay caashaha jicilmi iyo hodan iyo maamarin qaasim iyo marka ayaasaabuntaa waxaan kusoo dhaweynayaa Axmed Cadaawe waa diblomaasi dhalinyarada ku matala African Union-ka wuxuu bartay sharciga hay-adaha aan dawliga ahayn buu muddo kala duwan la shaqeeyey intuu soo socda Axmed Maxamed Cumar waxaan weydiinayaa bal dhalinyaradu la kulmayay iyo duruufahan ka sheekaysanay marku aynu ka sheekaysanay marku eegay intee in le'eg baad rajo toganka qabtaa dhalinyaradu inay isbeddel ku samayn karaan guud ahaan gobolka Soomaalida martay anagoo koobaya waxaa fursad weyn ii noqotay in anigoo da'yaraan maro deegaanada Soomaalida oo dhan halkan jabuuti dhowr jeer oo horaan igatay barnaamijka dhalinyarada kaga qayb qaatay waxaan dareemay inuu yahay dalkayga Soomaalida Itoobiya iyo Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Soomaaliya iyo Soomaaliland labadaba deganba dhammaantood dhalinyaradu waa la shaqeeyey tobankii sano ugu dambeeyayna barnaamijka dhiirigelin iyo maskax dhisa oo dhalinyarada toos ula xiriidhaan waday waxay gelisay rajo aanan marnaba arki karin haddana dhalinyarada la shaqeyn lahayn waxaan dareemayaa in awooddihin oo weli aynaan taabani ay jirto oo haddii loo soo jeesto oo la hawlgeliyo oo laga shaqeysiiyo ay noqon karto wax geeska Afrika oo dhan Soomaalidu hoggaanka ugu qaban karto walaal su-aashii Khaalid baan jeclahay in hal marid wax ka yaraan wax ku daro Khaalid waa runtii aad iyo aad bay runtii u tahay in dhalinyarada laftigooda u bandheeya la yidhaahdo waxa ka mudan inaan u qaadano hoggaamiyeyaal in la soo saara inay tahay collective responsibility inaanay madaxda iyo odayaashuna inaan ku riixin inaanay dhalinyartu isa service una inaan odhan inaan ka dhigno mas-uul u dareenay inay tahay mas-uuliyad guud waayo qaranku waa iyo dawladdu waa hal hashaas marka in la maalo oo maaha waa in iyada laftigeeda wax lagu kordhiyaa hashay marka mas-uuliyadeeda tahay inay soo saarato ubad xidigo dhalinyaro odayaal dumar isku wada jira oo duruufaheega iyo danaheega meel fog gaarsiin karo si fiican mateli kara waxaan ku gabagabaynayaa walaal dhalinyaradu in la yidhaahdo hal siiyo fursad maahe iyagay tahay inay sheegtaan iyagay tahay inay yeeshaan iyagay saarantay mas-uuliyadda inay xirfad iyo aqoon iyo karti dhistaan kadib taa ku meel maraan wadankooga kugu soo celiya oo maadsan tahay Axmed hadduu joogaha soo dhawaado Axmed Cadaawe diblomaasi ka tirsan Africa Union ka oo dhalinyarada ku matala sharciga uu bartay banaalku qayb nagala yahay markaa kelmadda ugu dambeysa siinaya balna ku soo dhawaada Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat dhammaantiin waa idin salaamayaa mansabka iyo magaca halkan ku fadhisaan waxaan bogaadinayaa bahda heritage ee dowladda Djibouti oo noo fursay fursadan qaaliga ah ka dhalinyar ahaan anagana siisay waxaa ammaan mudan bahda heritage oo yacni iyadana barnaamijkeeda kusoo dartay kaalinta ama duurka ay dhalinyarada ku leeyihiin inay ka ciyaaraan haday noqoto agent of peace mase se u noqon lahaayeen danjiryaal nabad waxaan aaminsanahay waqtiga aada u yar laba kelmadood oo muhiim ah rabaan aan sheego duulahaado
kaalinta dhalinyarada ay leeyihiin awoodda ay leeyihiin dhalinyarada waxa waaye waxaan la soo koobi karin waxaa waaye maroodigii laakiin sab soomaaliya dhalinyarada waxay noqdeen guud ahaan meel ay joogaan maroodiga ta ka rasaaran aan iska qaadi karin yacni awoodda aan leenahay iyo batashariti iyo energy lagu jiro kama faa'iidaysanno haddaan nahay dhalinyarada soomaaliyeed waxaa jira ururo badan oo dowli ah kuwaan dowli ahayn ruux walba wuxuu ahaan qaali kari xaqlataaniya inuu ka mid noqdo yacni siyaasaddii kursi ee ma ahan waxaan rabnaa annaga skiiliska aan leenahay ka dhalinyaro ahaan inaan soo bandhigno si fursadaasna ay noqoto fursad dalkeena dadkeena anfacdo waxaan u dambeyntii aan sheegayaa dhalinyaroy awoodaan leenahay awooddeen allahna tuso dalkeena annagaa isbedelka samayn karnaa isbedelka aan samayn karno diyaar uma nahay misena waxaan rabnaa inaan weligeen qaxootisiyaano aniga kuu hortaagan hadda qaxootiyaa soo ahaa qaxootiyaa ku soo bartay haweeni ba dhabta ka soo baxaan marka waxaan rabnaa insha allah aad si kalsoon haddii aad ku cusub tahay fadlan channelkan subscribe saar calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno sheer dhe oo sii faafi lana wadaag saaxiibada haddii aad faallo qabtana commentiga hoose noogu soo gudbi.